kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel walba oo adduunada daafayda ka joogtaan kuna soo dhawaada warbixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo si toos ah idin kaga imaanaya xarunta TV ga SBC uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Magacaygu waa Axmed Maxamed Kaarshe. Qodobada warka TV ga ugu door karoon waxaa ka mid ah: guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa maanta la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Soomaaliland oo daahfuray mashruuca sahminta shidaal baarista ee ka bilaabmi doonta deegaanada gobolka Saaxil. Dowladda Djibouti ayaa ka laabatay heshiis ay la gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka. Qodobada wararka dibadda kuwada ugu door karoona waxaa ka mid ah: qaramada midoobay oo aan weli go'aan ka gaarin dagaalka ka socda waddanka Syria. Hay'adda UNICEF ayaa ka diirisay xaaladda ay ku nool yihiin caruurta Rohingya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka TV ga SBC ugu door karoon. Haatanna qadar adeega bulshada. Isku soo laabada wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii oo fidsan. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga oo ku sugan magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray Cabdiftaax Xaaji Maxamed. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay la qaateen wafdi uu hoggaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga Hakan Çavuş Ogolo. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, guddiga saaxiibtinimada Turkiga iyo Soomaaliya ee golaha shacabka Soomaaliya iyo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka. Waxaana kulankaasi uu ahaa mid isbarasho ah, isla markaana isbaranayeen labada aqal ee baarlamaanka Turkiga iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa Turkiga uga mahadceliyey taageerada ay shacabka Soomaaliyeed siiyeen xilliyadii muhiimka ahaa, isla markaana waxay sheegeen in Turkiga ay uga mahadcelinayaan taageerooyinkii muhiimka ahaa. Guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sidoo kale uga mahadceliyey dowladda Turkiga kulamadaasi ay la qaateen iyo booqashada shaariicda horumarineed ee Soomaaliya ay ka wadaan iyo isgarabtaagooda baarlamaanka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga Hakan Çavuş Ogolo ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, iyadoona kulankaasi uu ahaa kuwo isbarasho ah oo muhiimadda ugu weyn ay ahayd in madaxda labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Turkiga ay isbartaan, isla markaana la xoojiyo cilaaqaadka ka dhexeeya. Taxaaji Maxamed, wararka SBC. Guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa ka jawaabay cabasho kaga timaaday dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waxaa warbixintaas magaalada Beledweyne inooga soo diray Cismaan Aadan Carays. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada Sheikh Xuseen Cusmaan Cali ayaa ka jawaab celiyay qaar ka mid ah dadka curyaamada oo ka cabanaya inaysan helin kaararkii hay'adda SEF ugu talagashay dadka ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waajibka SEF shaqada weyn soo gaarsiisay oo gargaar ah gaarkaasoo markaa ay la dhaan badan aan sameynay maamulka sameynay jawaabta buuxisay ayna soo gaarsiisay oo gargaar markaan soo ahaa gargaarka wuxuu la ekaa 1998 ayuu ahaa hoos oo xoogo lacaba loo tuurayo sida ay noo sheegeen lacagta bisha maarsa ay bilaabanaysaa iyo wixii ka dambeeyo. Marka haddee sida caadada ah Sheikh Sundar maamulka ay soo gaartay heer gobol, heer degmo way soo martay, duqa magaalada way martay, waa loo fasaxa shaqadii inay qabato. Waxaynaba xasideen guddi yaroo la shaqeeyo oo gaaban inay la siiyo guddidii waa u magacaawnay. Marka waxay noo sheegeen ayagoo qayb ah iyo guddigaasoo qayb ah iyo waxgarad kale oo iyo culimaawdiin xaafadaha ka tirsan oo ayagana qayb ah inay hawshaas fulinayaan, laakiin shaqadii aa qabanayo shaqadii maamulka degmada qabanayo dug magaalada. Okay, guddoomi kaararka ma la bixiyey? Kaararka kaararka wax la bixiyey malaha, sidaa wararka suuqa ku jira kaararkaan kaar wax la bixiyey meeshaa kaar la bixinayo maa reeshin maa meeshaan meeshaan waxa waaye qofka waa xaafadoo ka imaana afarta xaafadood baan u qeydiyey anaga baahid waxaan ku saleynay.
سيدو كل قدومي هذا ماذا بلدوين مع الخلاف وياس نافيس كيسا كجا الله أرنت يا عبشة حوجن أيكي ما نيس دت كايجا نافضة يكون داخل مجال هذا بلدوين سودوين هيا إذا ما صرت قدومي هذا ماذا لو سوجي ذي ما مرق قبل كودم على سوجي ذي وحنا سوجي ذي نحو هاي عريمين تا بلدوين عريمين تا سام وقنا هاي دمانتين qaar waxa ku jiro baqaara leh qaar dukaamaha ku jiro qaar baawr aan meedalaha ku jiro qaar waxa ku jiro maxuu ahaa in baawr kale laha ku jiro qaar oo naafadii caadi ho leeqaaniyo oo maxuu ahaa dhibaateysan waa ku jiraan in hay'ada saf iyo hay'ada kale waxay sii jireen maxuu ahaa in lacago ayo markaas oo qaabka u siinayeen ay yihiin dadka oo curyaaminta loo siiyo xafiiska degmadana waa aqoonsan yahay curyaamintaas oo maxaa waa degmada baladweyne aad u aqoonsan yahay xafiiska ugu horeeyay curyaaminta oo loo furo aniga oo furay xafiiska degmada baladweyne oo furay 2012kii ee maxaa ahaa 27kii 2012kii bishii 8aad ayaan u furay aniga qofkii ugu horeeyay oo furan waa ahaa dhibaatadoodana qofka ka turjumo curyaamintaas ama hal haadaan baqaaro ama gaadiid badan hal haadaan laakiin qofka mar haduu naafi yahay oo xoogiisi idleen wuxuu u baahan yahay in la garab qabto markaas cabashadani ayaa ku soo beegmaysa xilli maalmihii ugu dambeeyayba deeqo ka yimaaday hadda Save Children lagu bixinayay gudaha magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan inkastoo ay jiraan qoys danyara oo ka cabanaya cadaalad darreen lagu sameeyay kaararkaasi اسمال عبد العريس اذا عدي تلفزيون عالميغا اس بي سي بلدويني وزير وزاره تمرت معدنت يا سومالي لان يا دافري مشروع سامينتا شيدال باريستا اي كبلا ميدونا ديغانكا ساحل وربحنتاسي وها مغالده بربري نوغا سودري وريا ساعد تايوان wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland ayaa maanta dahfuray mashruuca shidaal baarista oo ka bilaabmi doona deegaamada gobolka Asaax munaasabad si heer sare loo soo gaasumay isla markaana hanaankeeda dhacnayno aad u sareeyay ayaa waxaa lagu qabtay hotel dheeman ee magaalada Berbera munaasabadan waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil Uqaal Salaadiin Waxgarad warantii waxa halkaasii ka hadlay wasiirka tamarta iyo macdanta Soomaaliland bilaabantay maanta magaalada Berbera degmada Berbera ee gobolka Saaxil mashruuca sahaminta shidaalka isu sheegimayno faa'iidada wadanka u leeyahay oo nin waliba waa garanaya waxa laakiin ay nin sheegaya in siyaasada dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Bihi Cabdi ay tahay siyaasada qodobkeeda koobaad inuu yahay horumarinta dhaqaalaha wadanka inuu yahay la dagaalanka saboolnimada inuu yahay la dagaalanka shaqalaanta intaas buu wax lagu heli karaa waa in dhaqaale wadanka loo helo dhaqaalaha waxyaabaha lagu helayo waxyaabaha aynu ognahay ee ugu muhiimsanina ee laga dhargo waxa ka uu ka shidaal sidoo kale iyo halkaasii waxa hadalka soo jeediyay maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada iyo sidoo kale xildhibaano waxana hadaladoodii ka mid ah sida tan waxaanu rajaynaynaa oo insha Allah degdeg u bilaabmi doonaa waliba lixda bilood ee hore waan imika hadda daah furaynaa in shidaalkii laga baaro gobolka Saaxil oo waliba dadka reer Saaxil ay aaminsan yihiin in daloolinu u baahay aanu baaris u baahneyn ilaahay waxaan ka barayaa maanta shidaalka la bilaabayo baaritaankiisa kii ilaahay noo soo saaray ee hir galay inuu ilaahay nooga dhigo in dadka reer Saaxil ama reer Berbera luguma oqoon wax kasta oo ay helaan inay gobolada ka xigtaystaan laakiin waxa la wala cuno waxa lagu yaqaan oo gobolka Saaxil gaar ahaan degmada Berbera sharaf weyn bay noo tahay maanta in magaaladii Berbera ama gobolka Saaxil inagoo isu dhammaanteen aynu halkan maanta ku daahfurayno inay maxay ahayd khayraad inoo furmaayo ilaahayna wax ka baryay inuu ilaahay noo dhabayo ilaahayna waxaan ka baryaa Berberi markii horeba hooyay u ahayd Soomaaliland inaanu shidaalkan hooyo ugu noqonaan ilaahay ka baryay
waxaan idiin sheegayaa reer Soomaalilandow waxaa aragtaa nimankan gaalada la yidhaahdaa marba waxbay ayay hadalhayaan. Imika xilliyadan imika qiyaamihii bay hadalhayaan. Imikada lafteeda waxay hadalayaan qiyaamihii bay hadalhayaan. Waxay hadalhayaanna ilaa adduunyada iyada furahooda loo dhiibay way dhacaan. ilaahay waxaan ka baryaa inagoo bismillaysan dunidan inaanu qiyaamihii dhicin. intuynu habar jeclay iyo habar yunus iyo habar wal ku jirro yaa inaanu qiyaamihii nagu dhicin salaam caleh yaa oo aynahda calfaba yaa. Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga S B C, magaalada Berbera. Haatana daawadayaal, aan ka nasanno arrimaha siyaasadda oo aan eegno arrimaha bulshada. Farqi noocee ah ayaa u dhexeeya sigaarka iyo tubaakada? Maxayse ka yiraahdeen dhaqaatiirta magaalada Hargeysa? Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diyaariyey wariyaha iyaga Khalid Ibrahim Cabdi. Buurigu waxa uu ka mid yahay nooc ka mid ah tubaakada, waxaana balwad u leh qaar ka mid ah ragga Soomaalida, waxaana muddooyin ku dambeeyay isticmaalkiisu ku soo badanayaa magaalooyinka Hargeysa ka mid tahay, oo ay ka jiraan goobo cayiman oo laga helo iibkiisa oo isla yaqaanaan dadka cuna buuriga. Boos Ali Axmed oo dadka cuna buuriga ayaa sharaxayay qaabka uu cuno tubaakada buuriga, waxaana ku doodayaa in isticmaalkiisu uu ka khatar yar yahay sigaarka. Aniga magacayga waxa la yidhaahdaa Boos Ali Axmed. Buuriga waxaan cunayay 8 sano. Aad buu wanaagsan isagu sigaarku ku fiican yahay. Sigaarka kansal degdeg ugu ridayaa. Laakiin kani dawo ku guridayaa isagu. Dawada ku jirta waxa weeye jaabeesada iyo waxyaalaha sunta ah ee ku qaniina sida hangaraaraha, baalka la dibo qalooca, waxyaalahaasi sunta khatarta ay leeyihiin. Haddii ninka buuriga loo qaniinay imika, waxa alaalihii wax yeeli karaa ma jirto. Magaraasa waxa ka duwanaya dawadii ku jirtay buuriga. Waxaa nagu kalifay baalka howlo badan baan ayaan ku qabnaa. Waxaan ku qabnaa mirqaan buu leeyahay, wuxuu leeyahay markaad qaadka cunteed qaadka kacdid inaad magaraansa si degdeg u saartid markiiba. Anigu daankan gashadaa. Dr. Maxamed Jamaal Jaamac oo aqoon u leh caafimaadka guud ayaa nooga sheegay sida qofku caafimaad daro ugala kulmo isticmaalka buuriga. Haddii ka hadalo tubaakadu waa nooc ka mid ah nikotiinka baa ku jirta. Nikotiintuna waxay ku jirtaa iyada iyo sigaarka iyo waxyaalaha kale la cabo ee sida loo cabo ama babyska noqoto ama halaysku batch hal la sameeyo waxaasoo dhan ama under the mouth noqoto hal la dhigo isoo qabo afka hoostiisu. All this waa isku wada mid, waxayna wada leeyihiin saameyn bay wada ku leeyihiin caafimaadka. Sida uu sigaarku u dhibo caafimaadka bini'aadamka ayay la mid tahay iyaduna. Buurigu oo isku saameyn bay leeyihiin, waxay keeni karaan xanuuno badan boqolkiiba boqol. Xanuunadaas ay ka mid yihiin inuu qofka ku keeni karo heart problem, wadna xanuun, iyo stroke xanuunada la dhaho ee ku dhaca karaa maskaxda oo kale u saameyn karo wareega dhiigga sida dhiiggu wareego. Talabaad, xanuunana uu sigaarku keeno ayay la mid yihiin buurigaas uu la mid yahay. Labadaba waxaan oran karnaa waa same caafimaad ahaan, sida wax u dhaawacay ka kalena u dhaawacaya. Laakiin waxaa jiri kara xanno nikotiin baa labadaba ku jirta. Nikotiinta ku jirta ayaa labadaba problemka keenaya moogti. Way ka duwan yihiin qaar kale, way ka duwan yihiin kuwan la isku dhajiyo. Waxaa la dhahaa iyagu badanaa smokika la mid maaha qofka markuu sigaarka cabayo. Laakiin buurigu isagu waa same circulationki dhiiggun baa qaadaya ama dhiiggun buu raacaya. Wadna xanuun buu keeni karaa, wuxuu keeni karaa sambabadu xanuun buu keeni karaa. Cabdiraxmaan Nuur Taane oo buuriga ku iibiya koob ku taala suuqa magaalada Hargeysa, waxaan la kulanay isagoo ku guda jira diyaarinta buuriga iyo iibkiisa. Waxaanu ka sheekayay sida looga iibsaday wadamada uga yimaado. Baalkan waxaa loo keenaa hadda Hindiya loo keenaa. Hindiya iibkiisa de waa suuqa kulba sidu yahay weeyaan. Dadkana daw ilaahay baa ku qaato, waanu sameynaa, way cunaan, ku canka dhagay, ku iibiya, ku sitaa, wax walba way leeyihiin. Bibliyeshi wallahi maga dhalinyar adeero badan baalka sigaarkiiba khaatiya laga joogsaday oo baalka sigaar 7,000 buu marayaa. Sida awoodeedkeena ku shilay baan ka siinayaa magaraca badayan ku shilay baan taa ka siinayaa sada cashu haysanayaa tagtaa yar kuhaynayaa ku buurjaadka cuno maraqa butal uraraya war cunaa sigaarkan cabbi jiray waan iska daayay intan buurigan mucaamale 7 sanoo 7 sanoo baa joogaa imiga.
دكتور محمد شمال شامع يا مركل الشيقية إن قفك هدي وشوشي استعمال كتباكة بوري جاي سيجاركا ودي بسوكا بشعها في مطلة كل مو قفك سيجاركا عبي قفك بوري عبي واسكميت هدي يسكد عينا وحلا دحا قفك أسو وحو نولوشي سو لايف سبانكي سو دي بور ريحي أما نولوشي سي طبان سنوك بعد 10 years later هدي وبال سيجاركا عبان وحلا دحا وحو نولوشي سو سوق ديمي طبان سنو نولوشي سي مركا وحلمي تحاي اون سامنتو يلان لها ام بسيجار كلمة تايب استعمال كتبا كذا كلا دوانا يا دخاتير تو كدقان إن سامنكو يرتا عافيمات قفك بني آدم كأه تاسوكو كانتين قفك عافيمات دار الله كل مو خالد إبراهيم عبدي ورباهين تي اس بي سي هرقيزة مهد سند وريا عبد الفتاح حاج محمد داوديال انتا وحين نوغاك وروحي دلك يدافع عالم كي نغسو قارو يدي لسعود سيني يعني قو أحمد محمد كارشا الكاد كداوي نسيون وان تي في اس بي سي حارون تيسا مغالا دا نيروبي انتا انكو كل مدونو وركا وركي سحيقا واني قو أحمد محمد كارشا يدي الله أمان الله